السلام عليكم سود وذا سوقي قبتي اتوان كجيجيجا دور بلوت كهر ايا وحا لوغو داقي شنبقلو مليان او برسيد دس لوغو سميو مناسبة دا فيد كي لوغو قبتي هوتيل كسكيلا تي مغال دا دي سببا ايا وحا كسو قيب غالي مدحبين ياشا دولة ديگانا دا ارادا مغالوين كا وضيال وضياشا راقن كا غنع ستادا ايا ولي وفنانين مناسبة دا نو داقال لوغو اوررين ايا سوقي قبتي اتوان كا ايا وحا مامل كمغال دا دي سببا وكود دو قيسد دن مليان او بر deegaanka harada ayaa ku daaqay 5 milyan deegaanka gambeela ayaa ku daaqay 4 milyan deegaanka koonfurta galbeed ayaa wuxuu ku daaqay 5 milyan deegaanka sidaamana wuxuu ku daaqay 10 milyan wasaaradda dakhliga Itoobiya ayaa waxay ku daaqday 10 milyan oo bir dhanka kale maalqabeenada waaweyn ee wadanka sida Calaamudin ayaa sugnay wuxuu ku daaqay 10 milyan ismaamulka Dirdhab ayaa wuxuu ku daaqay 10 milyan iyo waliba ganacsada kala duwan oo iyaguna sidoo kale ku deeqay madaxweynaha dowladanka Soomaalida oo munaasabadaas gabagabadeedii mahadnaq u jeediyay shakhsiyaadka iyo maamulada kala duwan ee ka qayb qaatay lacagtan tabarucaadka dib loogu dhisay suuqa Taiwanka ee jigjiga ayaa waxa uu sheegay in qurbo joogta dowladanka Soomaalida ay ku deeqeen lacag dhan $600,000 iyadoo sidoo kalena ganacsatada iyo shirkadaha wadamada dariska ay si weyn uga qayb qaateen sidii suuqaas markaa dib loogu dhisi lahaa iyadu waqti haadir kan ba dadka qaar kood lacagaha la siiyay isla markaana hawshoodii ay bilaabanayaan dhawaan walidinta dhalay gabadhii ugu dhibcaha sareysay imtixaanka fasalka 12 ee waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in dhibcaha sare ay gabadhaasi keentay ay yihiin marihii dadaalkii ay muddo dheer soo waday gabadhan oo lagu magacaabo Xanaan Naaji Axmed ayaa waxa ay sheegeen waalidinteedu inay ku farxeen sida wanaagsan ay gabadhoodu u baratay cashirkii muddada ay la dadaaliyeen isla markaana ay ku kasbatay inay noqoto shakhsiga ugu dhibcaha sareeya imtixaankii fasalka 12 ee waddanka Itoobiya oo ay mareen arday ka badan 800,000 qof Xanaan ayaa waxay keentay 649 oo looga baahnay inay keento 700 dhibcood Xanaan oo dhiganaysa dugsiga sare ee Cruz ayaa waxay sheegtay in ay aad u qorsheysay oo ay wax u baratay sidii ay natiijo fiican u keenin lahayd waxay sheegtay in waqti badan ku bixiso wax akhriska gaar ahaan in ay akhrido cashirada nuxurada ka kooban ka hor inta aanu macallinku u dhigin waayaragnimadaas ayaa waxay sheegtay in ay u sahlashay in ay fahanto mowduuca macallinku baruu dhigi doono waxayna sheegtay in ay u diyaar garowday imtixaankan iyadoo si siman isha ugu haysay maadooyinka noocyada kala duwan Xanaan oo sheegtay in haddii wax walba loo fiirsado aysan jirin waxaan macquul ahayn ayaa xusay in ardaydu intay wax badan waqtiyada ku lumin lahayeen inay natiijooyinka xoog saaraan waxay sheegtay in internetka uu adeegsato oo kaliya isticmaalka macluumaadka khayraadka oo waxbarashadeeda waxay sheegtay in aad u xiiseynayso inay barato cilmiga farmasiga waalidinta dhalay oo kala ah Shukriya Shafi iyo aabaha oo ah Naaji Axmed ayaa waxay sheegay in aad ugu hanweynayeen kuna faraxsanyihiin natiijada wanaagsan ay gabadhoodu keentay walaha dugsiga Jamaal Idris ayaa ku tilmaamay ardayda Xanaan inay leedahay akhlaaq wanaagsan ahmiyad gaarana siinaysa waxbarashadeeda isla markaana aanay ka waaban inay macallimiinteeda wax ka weydiiso cashirada kala duwan ee aanay fahmin isla markaana ay ahayd ardayda jecel inay caawiso ardaydeeda kale wafdi sare oo ka socda waddanka Itoobiya iyo hay'adda IMF ayaa ku kulmay magaalada Marrakesh ee waddanka Morocco wafdi ka socda waddanka Itoobiya uu hoggaaminayo wasiirka maaliyadda mudane Axmed Side gudoomiyaha bangiga qaranka Maamo Mihrad ayaa la kulmay agaasimaha maamulka IMF Kristalina oo ay labada dhinacna ka wada hadleen sidii IMF ay u taageeri lahayd dhaqaalaha localka ama maxalliga ah ee dib u habaynta dhaqaalaha waddanka Itoobiya agaasimaha maamulka IMF ayaa bartida Twitter-ka waxay ku soo qortay kulanka kadib inay aad ula dhacsan tahay go'aankooda ku aadan waa Itoobiya horumarinta ajendaha dib loogu habeynayo dhaqaalaha maxalliga ee waddanka 19kii September IMF waxay sheegtay in barnaamijyadeedu ay taageeri doonaan qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha ee waddanka Itoobiya si uu gacan uga geysto gacan qabashada dayacada faraha badan ee soo food saartay dhaqaalaha isla markaana ay gacan ka geysto furitaanka awoodda dhaqaale oo baaxad leh oo Itoobiya gaadho laakiin waxay ku celisay in shuruuddeedu ay tahay in loo baahan yahay in Itoobiya ay ka soo baxdo shuruudaha looga baahan yahay gaar ahaan damaanad qaadka deymaha iyadoo la raacayo qaabka guud ee G20 si loo hubiyo inay ka bixi karto ujeeddooyinkooda isniinta kulan ka dhacay Marrakesh ayay Kristalina waxay ku baaqday in wadamada qaniga ah loo baahan yahay inay taageero dheeri ah u fidiyaan wadamada soo koraya ee deynta lagu leeyahay wadamo badan waxaa saaran culays deyn ah oo iyaga burburin kara
وحنا آدي آد ورجيننا كل ما ظنوا إن نقدنا كوا لغو نسيو كالسوني ده قرومها دمان تينا ونسو بحنا يتري آيما في يبنجي قدون كايا شركو دو قهر ريكو يالنهم أفريكا مدو كنتو سنا وحنا شركو دو قدن بيكيني لغو قبتن كو سقال بقول صدباتن يسدح دي أخيار وركير نعاونا ونغين تاس